Soomaaliyeed guutadii 14 Oktoobar ee ku dhimtay intii ku dhimatay ee kulliyadda jaalisiyad war adagtiin inay ni sheegnaan ma haboona halkan wixii laga oran lahaa ragii horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhameeyay anigu caashakoosahan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa halyeeyay Soomaaliyeed waa dadkii dalkan difaacayay waa dadka aan ku hurdo kuna fadhina baarlamaanka waa kuwa isku dhiga adag habeen iyo maalin waxaan leenahay baaritaanada la sameynayo waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii halkan ka hadlay xildhibaankii horeeyay maxamed xayir maareeye in loo sameeyo guddi guddigaas oo ay ku jiraan guddigeena difaaca taamniga iyo maxaadanay dad kale oo wax gala ayaa jooga maanta jeneraaladii booliiska xukumayay baa jooga nabad sugidii baa ku jirta baarlamaanku dad badan oo wax soo samayn kara ay way buuxaan waxa la yidhi waayo waa inagoo siyeelayn walaalayaalow soomaaliya soomaali baa leh dhibkan dhacayana waad arkaysiin marka wuxuu yidhi ninkii guduntana imaad goyseen hadduna daabkayga kugu jir haddayna soomaaliyadu istileyn cidnayna ma disheen inagii baa istilayna kii xerada joogay lama yaqaan kii meel kasta joogay lama yaqaan dadku waa isku dhex jiraan sidaa lagu kala sooci karaa waa su-aal meesha ku jirta taasa la sameeyo baadhitaanadu ha bataan shaqaalaha dowladda ha la eego wasaarada ha la fiirsho golaha shacabka laftarkiisa ha la eego aqalka sare ha la eego meel walba oo aan joogno oon ku badannahay ha lays fiirsho oo ha lays ogaado tirakoobna ha la sameeyo ciidanka qaranka soomaaliyeedna waa ciidan midaysan oo dad soomaaliyeed oo soomaaliya lowyacadda ilaa raaskaabooni dadkeedu way ku jiraan waana ciidan qaran ciidanka qaranka waa inaan u wada gurmanaa annagu shalay waxaan soo aragnay dhaawacyadii wax 20 baa garaaba ah oo halis ah oo ICU ku jira inta kalena waa dhaawac aad u halis ah xalay waxaa lasoo sheegay laba wiil oo ka tirsan 16-kii jiifay xoogga dalka maxaa la yidhaahdaa isbitaalka xoogga inay laba sankaraad yihiin oo maanta la qaadayo la geynayo digfeer walaalayaalow inagu baarlamaan baan nahay dadkan aan u gurmanno waa dadkeennii soomaaliyeed xero kastoo soomaaliya leedahayna waa la galaa oo milatariyo lagu baabo laakiin tan waxay sii dheer tahay yacnii gurmad la-aanta ka hadal la-aanta iyo tacsiin la-aantu dadkii dadku ka dhinteen way dhibaysaa waxna way istusayaan marka waxaan leenahay soomaaliya ay soomaaliya inaga iska leh eelnaynooma qodna cidnaynooma maqna innagaa dalka dadkiisii ah cidna idiyayna aan baarayni innaga asa baarlamaan ahaan aan bilowno aan shaqo qabanno aan gurmad gallo baadhitaankan wax noo didi kara male mudana guddoomiye guddi degdega ha la sameeyo waa mahadsan tahay xildhibaan gaare